السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفردوس إيو لاسكي وحان ربا هل كان نفرين وقدره دمان داتك إس إس سي قبلي يويل البا وحارد الله هاي هل كان لباب بلوتشرة هل كان لباب بلوتشرة أيينو كوتشرنا أو قلاي لبدا بلوت iyo intii ka horeysay ay ka kacdayba rag badan ba dhulka hoos maray iyo gabdho badan ilaahay waxaan uga barayaa in ilaahay u naxariisto qaar badan la xadkoodi bi waayeen oo magaranaysa way ku lahaad beeleen laakiin awl horeba iyagu afka loo soo duubanaya ayaa la diri jiray ama ay dhiban jireen ama ay la xad beeli jireen maanta alxamdulillaah iyagoo mabda' leh ayay la xad beelayaan xamdi ilaahay yahay ما أنت مالنا كفي عنا هاي مجرتو استعيل كدد كينا مدني ما دد كينا ده حدا مرض القوة ده حداي سيد اللو وده هالجميو ما شاء الله تولى هداي تهاي مقالة وين هداي تهاي وحان ربها كنا سجار وقم هاد عليا بهذا عاف ما تك إلا سعنود أو يدو أو مال والبا كلا بيرو كلا أي مال أي بهذا عاف ما تك آدو شقينا يان ريلا سعنود وحا أدير حبدا iyo bamka iyo how dare maana ma tsaca dul yeeray ee qaar kood ku dhimanayaan hadana deenaba give up may dhihin hebel badin to heblaya dimatay meshas kaga arar qaarba caruurahoodi intay qaxiyeen ka soo yitigay iyagoon aqaadanaynin iyaga oo magaranaysa in cid xil qabta jirin ayaa moral code hadana uu yahay irka ma sha Allah tabarakallah gureysta la dhalay taariikhda iskuri doonta anigu waxaan ay qualified nurse UK ka shaqaysanay soo degan kasoo tagay shaqadiina kasoo tagay UK ni kasoo tagay waxaan uga soo tagay dadkayga caawiyo oo waxaan aan ku dhaamo ilaa ma cunto kariyo ma dhig xiro ma aanu ay talab bixiyo ma aan awareness bixiyo waxa laala wax ay suurtagal tahay ba inaan baala soo tagay insha Allah waxaan leeyahay dhaqa medical teamka u dhashay gobolada SSC maanta meel kasta looga soo gurmanaya laas aanood magaca daarood Ismaaciil baa u soo gurmanaya dhaqaatiirti nurseski halkay xabadu ka dhacaysay imanayaan where are you guys what are you waiting for maxay kula tahay inaad qaadatid mushahar yar kaliya ma waxaad rabtaad kaliya hadho oo muxuu ahay dadkii moomal maxaad u maleynaysaa madfac laas aanood ka dhacaya maxaad u maleynaysaa in laga qodayo macdanta taala laas aanada madfaca loo dhacaya maxay tahay oo hooyada iyo eediyasha ee rayalka soo ba identity-gaaga Soomaa waxa la dilayo maxaad sugeysaa dhaqaatiirta gobolada nagu dhowdhow joogta especially maxaad sugeysaan waa inaad laas aanoo timaadaan imisa saacadood baa la sii walqinayaa ninka dhaawaca oo la sii sidaa oo isagoo markii horeba dhaawac ahaa haddana u dhibaata sii gaadhisaa haddaad joogi lahaydeen dhaqaatiirta soo aad joogi lahaydeen halkaas oo kuma idan qasheen iyadoo dhaqaatiir halkan joogtaa qalayso haddana waxa weeyaan waa high value capacity-gaadu ma qaadi karaan medical team-ka waxaan leenahay wariyaha ka soo baxa shaqooyinkaad ku jirtaan ee aad idinku iskuna shaqaysataan oo kaaray dadkii la daweeya oo soo baxa taariikh baa isku reysa maanta baad fiicanna ka gashaa la rabaa haddaad dhimatay haddaad nooshahayba dadkiina idin baahan maanta waxa la doonayaa inaad dadkiina u shaqaysaan oo shaqooyinka ka soo tagtaan oo las aanood iska soo xaadirisaan ayaa la idinka rabaa galka ayo garowe kililka shanaad boosaaso maxaa galdoogo meel kasta laga soo gurmanayaa nurse iyo dhaqaatiirta ka soo gurmanayaan idinku maxaa sugeysaan markaa dhaqaatiirta dhulbahantay iyo dhaqaatiirta nurse ka dhulbahantay oo especially bahda caafimaadka joogta buu hodle maxaa sugeysaan meelaha kale gobolada kale kuu jooga maxaa sugeysaan ma in la idin yeelan rabtaan ma in la idin qoraan rabtaan ma in la idin magacaaba doonaysaan qofka maanta halkan laga waayo yaa إن شاء الله تعالى إسسي ويحروبي مركي حروده شغده وحلو بحين دونا يا نفتي صخوري ما رنتي قراريت ما رنتي تاقنديا ما رتري يا اللي ذكربا وإنا تمادان ميديكال تيم كأولا شيء قبل لدن لاس عانود وإنا تسوكشان واللي إذين باهن يهي قفك استئس بشالة تيجي لو باهن يهي مركا وإنا تمادان إن شاء الله تعالى وتسوكشان سيدا وقول دخصها بدن لاس عانودا تمادان oo tiimka caafimaadka shanta isbitaal ee laas aanood ka shaqeeyay muhayay shaqada haya waa inaan lagu soo biiraa insha Allah taala shacabka caadigaana waxaan leeyahay
laba bilood buu halkan ku jiraa wiilkii yara ma garanaysan inankii yara ee dulbahante laba bilood buu dhashay haddii buu dhashay laba bilood buu jiraa ma fahanteen wali mu gurguuran samayda faamin qorku weynuu gurguur weynuu fadhiisto oo gurguurto oo hadana istaago hadaalina biinis iyo tuuna ku noolaada ku yurub iyo mareykan jooga waxaan ku wuri lacagta kala gooya dadkiina soo caawiya qaar way qaxeen qaar waa daawac qaar waa magaranaysaa way shaqaynayaan iyagoo iska wax qabsa ku shaqaynaya qaar waa kuwa xabada isaga kiin dhigay ee dignitygiina iyo sharaftiina kor u qaaday waxaan idin leeyahay waa inuu halgan iyo geesinimo iyo dhexda oo la xidho oon qofnaba maanta waxaan ku leeyahay aanu daalin sida aad hurdada uga caagteen especially kuwiina qurbaha jira aad hurdada uga caagteen ee 3 o'clock usoo kacaysaan ee telefoonada u eegaysaan si waxaan ku leeyahay dhexda bacdaa dhuuqso dhexda xid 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 ma garanaysaan waa laga baxayaa waxaan waynu ka baxaynaa alyoom casal yoom basal dunya yoom casal yoom basal adduunyadu maalina waa kuu malab maalina waa kuu basal basalshii waynu soo dhaafnay waynu soo dhaafnay dulligii waynu soo dhaafnay afkii la duubanayay raggeena loo duubanayay waynu soo dhaafnay casarkaanu idin seexina annaga iminka lagu seexiyay hargeysa cabdimadoobaa soo galay ayaa lagu seexiyay caruurta ma fahanteen dulmi heede kii rabaa ninkii rabay gurigiisay ku ururtay ma fahmaysaa dhiilo waaweyn baa la buuxinaya dulmi ka buuxo waa la dhoofinaya dabadna ninkii soo dhiibaa cabaya laakiin idinku daacad baad ku taagan tihiin naftood hurayaal baa tihiin dalkiinni baad u shaqaynaysaan idna dembi kamaynu gelin ma fahanteen waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan oo aad wax qabsataan oo aad dhexda xidhataan ood isku duubnaataan isku duubni ogaada midnimadu waxay ina tartay lacagtu ina may tarin weligeen baynu lacag guraynay oo ssc sheeganayno khaatimo sheeganayna waxaynu dhalinay ma aragteen waa maya midnimada maalintaynu midownay 14-keena garaadiya wixii lagu dariyay cuqaasheen iyo culimadeennu isku salli ku fadhiisteen ayaynu inaguna isku koob shaaha ku cabnay ii dhibaan kabadaa ka dhacday ii dhib ii dhib caliya walaalcaana ka macaane ii dhib ii dhib iga durg halkan fadhiiste waa cawro ma lehe ma fahanteen waxaan idinku idhi inankaa yar soomaydun arag tolkiin baa idiin soo gurmaday daarood weynaa idiin soo gurmaday ma fahanteen waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jabi markaad adigu wax keensato ay wax lagugu darayaa inimada jiida ku jiray ogaadeen inimada jiida ku jiray harti waxaanu idin leenahay dalkiiniyo dadkiina kusoo dhawaada baanu idin leenahay ma fahmaysaa dalkiiniyo dadkiini darwiishland kusoo dhawaada marka baatroolku saa usoo burqado insha allahu tacaala ayaanu waxa weeyaan nin walibada dalkiisii buu yimi dadkiisii abaalmarinta ma fahanteen iyagaa dalka iskale laa shukri calaa waajib iyagaa soo qodanaya soo saaranaya salaam guud baan leeyahay haysraacdaan leeyahay soo maydan fahmin haysraacdo xagga iyo xagga ka dhirbaax soo maydan fahmin gabdhahan lee muusow waxaad haysa sii daade sii daa heedheba jin baa meel idinku xaraysan jinkanaa soo daynaysaan waa jin baa soo daynaysaan dee hubkii soo dayso madaafiic soo dayso weli waana kan madaafiic soo dayso weli waana kan ma fahanteen maxaa soo daynaysaane wadaane idiin xaraysan sixirkaa 15-ka sano nagu seexiseen ee suqaarkii iyo beeryarada lahaa heedhaha iyo qumqumkii ma intiibaa doonaysaan soo laba celisaan xasbiya allah wanicma alwakiil 420 faatixo iyo 420 aad kursi iyo 420 qulateyn baanu ka akhrisanay waxaa soo daynaysaan dee anagu garanmayna mise waa tii dambe maxaa soo daynaysaan dee sii daawan baa leedihiin ma nagula yeerbaa haysataano raash baa tihiin khiyaaliga iska daaya you dreaming guys meeshii foodaa la isdaray ragna waxa weyaan hadduu isdilo demidun baa adkaadaa soo ma fahmin kii gardaran un baa la dilaa malaa'igta ilaahay dagaalka way gashaa markay dad isdilaan oo ku taagan xaq unbay u heelisaa ma fahanteen marka waxaan idin leeyahay waxaanaa leedihin sii daa ma jinkiibaa idiin xaraysan oo berigii intuu cadhooday aa meel ku qaqabateenoo dhulbahantaha seexin jiray dabadna jinkiibaa doonaysaan miyaa inaad soo daysaan war soo daay xasbiyallah wanicma alwakiil baanu ku taagana anagu muusow jinka soo daa meesha kugu xaraysan ilaa wax karood haysidoo nugaa soo daynaysa ma garayno ciidankiina iminka maryacala muxuu ahaye militarigii keentay 18-kii May dee huhdii haadii la waa oo booliskii keentay oo waxba ka socon waaye oo maryacalastii keentay oo waxba ka socon waaye mariyaa waxaa soo daynaysaa mise waa cido mise waa jin meel ku xaraysan anagu abayaabane waxaa soo daynaysaa
ما فهمت بس مبون بيدين شغل في يكون روح خاش بينه إنه نقولير أيان هذا يا بل صور هذا أنا أكن وحصوا ده إن شاء الله تعالى بل موسى سيدا واحد سيدا يلزم أب النفس صح موسى وسيدا ها بوتا بوتا البرامبر كبودا بودا بودا, بودا.